بسم الله الرحمن الرحيم مدحويني horta waa ku salaaman tahay aad baan ku salaameynaa marka koowaad ujeedada maanta kulankeena inoo nimeeyno kulanno waxa u weyn arintii maalmahan aynu khilaafkeenu ina soo kala dhaxgalay ee ahayd imaad xisbiyada furtid adiguna ku adkeysanaysay ima hadda xisbiyada in la furo aanu lahayn xisbiyada la furi maaye doorasho madaxweynaha la qabanaya halka ururada la saxo la furo wala waan ururada la furo wi bada misantaa adigu way soma jale madaxweynaha adigu waxa aaminsantahay in ururada la furo anana waa ka soo horjeednaa xilligeedii may dhamaan ee waxa weeyaan in madaxweynahu uu soo horeeyo doorashadoodu anaga taayadii wali 6 bilood baa ka hadhay waqti ayaanu haysanaa laakiin taadi hadda ay ku ekeyd doorka bilood ku ekeyd taa in la soo horeysiyo oo lagu tartamo hadhowna xisbiga la furo laakiin waxaan u maleynayaa taa xisbiyada noo maleynaynaa ima adigu rabtid imaad sii badsatid oo sanada aad ku sii darsatid taasna ma aqbalayno mana yeelino waxaan rabnaa markaa sababtaan kugu nimi waxa weeyaan arintaas iyadoo dhowdahay imay jaal madaxweyne xilka gaarno muuso maanta waaya horta ururada wala furaya waa sharci ururada marka la furayo waxa weeye 6 bilood ka hor June bishan ku jirno ayaa 6 bilood idin bilaabantay wixii sharci waana fahamtaan qarsijac iyo lama baahno erro iyo qaldadac lama baahna waxa loo baahan yahay wixii la fahmo ururadu way furan yihiin waa in la tartamo waa in saddex xisbi ay soo baxaan kaayaga xisbiga kulmiye diyaar baan u nahay diina la ka badiyo inaanu qaadano oo nidhaahno ururkeygii xisbigii kulmiye waa laga badiyay oo saddex xisbi oo kale ayaa soo baxay dalka ka daaya khalkhalka ka daaya in maartay xasilooni darro iyo nabadgelyo darro ku abuurtaan adiga ina bahalkii ururadiina mucaaradku waxa weeyaan dalkii waxa moodaa in cadow uu idin soo adeegsanayo dalka la xijaa naga haysa annaga u soo dagaalanay annaga meel kasta rasaas naga soo dhacday annaga dalkii talada gacanta ku hayna waa inaad namaqashaan oo talada aad qaadataan aan soo jeedin anu sidaas aan qaba fikirkay madaxweyne waad mahadsantahay laakiin waxbaan aqliga geli karayn muusow imaad maanta nagu qancisid adigoo 6 bilood ku harsan yahay anagana 6 bilood noo harsan yahay ka badan idinka doorashadeennii ayaa dhacayso waa kala diraya xisbiyadii anagu wax yar ii harsan tahayna waa gelaya taas kaama geyno wax aqli galana maaha sharciga wadankana in loo hanuunsanaa fiican adigu shalay ninkii mudaharaadayay baa tahay kulmiye waa kii shalay qaylinayay markuu joogay daayriyaale waa kii dhagaxa tuurayay waa kii ummadoo dhan isugu yeedho lahaa waxaan rabnaa doorasho anana tiibaan maanta ku taagana in aan maanta intaas soo anagu soo soconay markay doorashadii ay dhacday aad tiraahdid way idin kala diraya taa ka samcimayno kamana yeelina madaxweyne halkana waxaanu imi maaha hadda heshiis maxaad go'aansateen adiga ina bahalkii haddii maxaad hadda go'aansan anagii waxaan go'aansan muusi dhageyso waxaan go'aansanay in doorasho madaxweyne ay dhacdo haddii ay dhici weydo waxaanu kaga jawaabaynaa mudaharaad baan ku jawaabaynaa ummadayada iyo dadkana sugayna waa la wadaagayna waan u sheegaynaa waana dareensiinaynaa imaan muuse aanu rabin waxaba yaraatee dhasha uu rabo wadanka iyo dalka uu dib ku yahay rabana inuu burburiyo taas aanu cadaatay horta markaan idinku eedayno muqdisho la idinku xukumaa iyo muqdisho u socotaan waxa daliil ah sidii reer muqdisho markasta waxaad warbaahinta marisan hanjabaado waxbaanu dilaynaa waxbaanu samaynaa waxa haysan soo daaya cirka iyo dhulka waxa haysan cirow faraha soo qaad ka wadanku madaxweyne ma xartay kala galay danta wadanku waxay ku jirtaa nabadgelyo nabadgelyada wadankana anaga gacanta ku hayna
nabadgelyada waddanka wuxuu ku jirtaa ma kursiga si haysid tallaabo ma qaadi kartaan ama mucaarad noqda ama been isu sheega oo shalay markaad adigu saa samaynaysay markaa iska ilow shalay maanta la joogaa mid ku soo tashada xisbiyada mucaaradka aniga waxaa iga go-an in ururadii la furo maxaa talaa idinka laba mid sameeya mid waad idinka yeeli karaa haddii aad leedihiin xeer hoosaad iyo xeer jajab danta ummadda inagoo eegayna aynu ku dhammayno oo muusow haddii ilaahay kuu run yahay mujaahid weyn baa tahay oo muddo usoo halgamaya dalka ee 2 sano oo kale ku darso anna markaa tanaasul waa samayn karaya waan odhan karayaa idinkuna xisbiyadiina ahaada oo ururadii aynu halkaa ku xidhno taasaaba jirta taasay noqonaysaa sababtay noqonaysa waxa weeye adigu 2 sano ku darso oo sii joog waay kulli saasaad rabtaade saasana filayaa ima dalka dadka u burburinaysid anana wax xisbiya imaan maanta la furayn weeyaan halka ay sax maxaa saxaya inaan inta ku wada hadalay soo wada hadalay waxinoo qorsoodayaa waxaynaga yaadiga ahayd waxaynu hadda isla gaarnay ma waraaqda iyo soo degdegaysaa ma heshiisay ku heshiid dalkan hadal dawlad buu leeyahay shuruuc buu leeyahay golayaal buu leeyahay dawladda la isugu hanjabayo ciidanka qaranka subax walba dumarka sug waxa soo hadlay Faysal Ali Waraaba soo hadlay la hadal sheeg السلام عليكم فيصل وعليكم السلام ورحمة الله وريتي واكو سلام يا فيصل وكا قاضي أنا يا موسى واكو مغلى أنا واتشوغا محولي يعني كبرديو نقرك شماها موسى هل كانوا وافق تاجية هل لما جارين لا هذا وحكولي هاي وحربا ورعين وحمقوشة ها دي كان والله قدوه بدي هاي جيبي السبب بس كيف صوتك ناينو سيربان قبصنا وأم بنجارنا وحبا أقولنا هيا ويش كذا يمنا يا وحل علي مال وضعد وعقولي ورقة صحة محل ورقة لصحابة قولي كانوا الله شراء ولا بدي سنة وربعين شرعية يو ها هو ويش يا جماعة وي عدي وي مدحويني أرنتني وأرين قرن حوبها أنت حسبية يدو إما أنو الشر دي بسوق نقولنا وأنا جي فيصلان صوشرنو oo aanu go'aan waxaanu qabanaynaa ummadda aanu sheegaynaa wax yalaha socda iyo waxyaalaha aad waddankan maada u turayn aanu sheegaynaa la wadaagay adiga iyana bahalkii shir jira hadda markaad iga baxay shir jira waa qabanay ummadda u sheegay wixii hadda isla garanay dabxan isla garanay wax isla garanay mid ka bedelnay wax isla garanay sida alkaas ina kala kaxay nabadgelyo caruurta ka talaal COVID-19 fasaxii iskuuladu waa bilowdeen talaal caruurta iyo qoyskaadaba caruurta 5 sano iyo ka weyn talaalkoodu waa muhiim ee caruurta ka talaal COVID-19 cudurka COVID-19 weli waa la kala qaadayaa waqtiga qaboobaha ahna si xoog leh buu u soo noqnoqonayaa talaalku waa kuwa muhiim ka hortag cudurka COVID-19 haddaba sideen uga hortagaa dhaq gacmaha mar walbe meelaha ay dadku joogaan ay ku badan yihiinna afxirku qaado talaalka waa difaaca koowaad ee taxadar oo talaal ku qaado taxadar oo caruurtaadu talaal